warar soobaxaya ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo deegan doorashadu tahay gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo dagaal culus uu ku dhaxmaray Al-Shabaab, ciidanka dawladda federaalka iyo kuwa New Police. Wararku waxa inta ay ku darayaan in xildhibaanadu ay gurmad gaarsiin doonaan deegaanada ay saameynta ku yeesheen dagaalka, isla markaasina waxa gurmad loo fidin doonaa dadkii halkaasi ka barakacay. Sidoo kale, xildhibaanada ayaa la filayaa inay u kuurgalaan xaaladda binu-aadinimo ee ka jirta deegaano ka tirsan gobolkaas oo Koonfur Galbeed hoostaga. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan amar ku bixiyey in loo gurmado dadku ay saameynta ku yeesheen dagaalka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee Soomaaliya. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.